halkani waa deegaanka hadlaya ee bariga magaalada Hargeysa. Waxaa la eegayaa oo la hubinayaa gaadiidka waddadan maraya inay fuliyeen awaamirtii iyo shuruucdii waddamarista. Baabuurta ugu badan ee halkan lagu hubinayo waxaa ka mid ah baabuurta gaadiidka booyadaha ee magaalada iyagu waraabiya ee galbeedka iyo bariga magaalada Hargeysa kasoo dhaamiya biyaha, kuwaasoo si daran u socda waddooyinka marka waddada ay marayaan, isla markaasina shilalka ugu badan ee ugu naxdinta badan iyagu geysta. Goobtani waxaa si faahfaahsan uga hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidhanka Soomaaliland. Agaasimaha waa axda gaadiidka ee wasaaradda horumarinta gaadiidka Soomaaliland, taliyaha qaybta ee ciidamada nabadgelyada waddooyinka. Waxaanay ka warrameen in howlgalladani ay socon doonaan isla markaasina awaamiirta wasaaradaha ka soo baxday iyo maxaa kurda ciidanka taraafikada lagu fulin doono gaadiidka kala duwan ee waddooyinkan maraya. Shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidhanka ee ciidanka nabadgelyada waddooyinka waxay ka howlgalayeen labada balkaantarool ee bariga iyo galbeedka magaalada Hargeysa, kuwaasoo lagula dagaalamayay sharci darrada gaadiidka, ha ahaato laysa la-aanta, ha ahaato in la hubiyo badqabka gaadiidka, ha ahaato in la hubiyo qalabka xadaada xawaaraha gaadiidka. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye sidii loo badbaadin lahaa nafta iyo maalka bulshada reer Soomaaliland. Kolley, runtii dadweynaha haddaan u warrano, beryahan waxaa jiray oy booduhu ugu badan yihiin, dhibaato badan baa taallay, khasaare badan baa jira, dhimasho badan baa jirta. Sababtu waxa weye hal maalin oo maanta Jimcaha qura 11 qof baa ku muxuu ahaa dalka ayaa dhimasho timiday. Maalin walba shilalku wax u badan yihiin, laga bilaabo waddada Gabiley ee waddada cusub ee la sameeyey iyo waddada cusub ee dowladdu samaysay ilaa iyo muxuu ahaa Berbera. Khasaaraha ugu badan markaanu samaynay statistics-ka wax u badan yihiin dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaruhuba la waddooyinka cusub ee dowladdu samaysay. Halkaa waxaa ka muuqda darawaliinta isticmaalaya waddada oo sida ay doonaan u socda, kuwa bilaalaysana, kuwa xawaare dheer ku socda, kuwa khasaaraha u buratamayaba. Runtii marka xaqiiqda isku sheegno, dhibaatooyinku waxay ka imanayaan darawaliinta mas-uuliyadda leh iyo dadka baabuurta leh oo aan gacanta ku wadinayo oo inta ay qayilayaan dad u soo dhiibaya mas-uuliya. Arrintaana waxaan u sheegaynaa dadka gaadiidka iska leh inay muxuu ahaayee gaadiidkooga gacanta ku haystaan, iyagu gacanta ku haystaan oo ka daayaan. waxaan u mahadcelinayna wasaaradda gaadiidka oo mar walba naga garab joogta inay hawshan wax nagala qabato. muhiimadda ugu weyn ee loo sameynayo waxaan shaqaa shuruucda loo sameeyey ee ciidanku dadaalayaan waxaa shaqo u dhacaysa wax weyn in nafta bini'aadamka marka la badbaadiyo wax ka qaalisan ma jiro. muwaadinka waxaan u sheegaynaa waxa loo ordaya waa in naftada la badbaadiyaan. qof aan xirfadii gawaarida si loo kaxeynayaan lahayn lama ogola inuu gaari kaxeeyo. haddaad soo kaxayso adoo liisankii aan wadinin ama aan aqoontii lahayn waa lagu ganaaxayaa. tallaabo sharciga waafaqsan ciidamadu ka qaadeen. sidoo kale gaariga xawaarihii loogu talagalay xawaare ka baxsan hadduu qof ku kaxeeyo isla naftiisu haligaya hantidiina uu haligaya. fariintaana ka direynaa maanta waxa weye markaa hawshan way hol soconaysa. iminka duleedkii magaaladan joognaa ee dhinaca bariga xagga galbeedkana ciidamo kalea jooga, maalin kasta way soconaysaa hawshanu. 10 cisho kadib insha allah haduu la yidhaahdo waxaa la bilaabi doonaa magaalooyinka dhexdooda, magaalooyinka waaweyn ee jamhuuriyadda Soomaaliland gudahooda, in liisamadii markaa xoog loo baadho oo lalihii la bilaabo. gaadhi aan qof liisan wata aanu jirin, aan markaa dhex mari karin markaa magaalada dhexdeeda. waxa weye booyaduhu biyo sidaan dadka waraabiyaan mas-uuliyad gaara markaa ka saaran xukuumadda in la ilaaliyo. iyaga mas-uuliyadda saaran waxa weye qofka gaadhiga booyada wada inuu marka hore liisa nasito, xawaare macquulan oo ku socdo markuu wadada mariyo ama xawaare sharciga ogoli. halkan iminka dhowr qof aan kula kulanay liisana mamaysan, markaan wareysanay waxaan ugu yidhahdeen mulkiilihii gaadhiga noo dhiibay oo mansuurigii baan nahay anugu. saddexdii cishe u dambeysay iminka tirakoobkii u dambeeyey 9 qof baa ku dhintay markaa shil gaadhi. waa disaster weye, wax loo dulqaadan kara maaha. in nafteenni maalin kasta markaa dadkeennu ku dhintaan dayac iyo wax laga hortegi karo. geesta kale waxaan wareysan leeyahay qaar ka mid a gaadiidleyda waddada marayay, kuwaasi oo isugu jiray qaar shuruucdooda u dhammaystiran yihiin oo iyagu socda, iyo qaar aanay shuruucdooda u dhammaystirin isla markaasina halkan lagu ganaaxay oo ganaaxii loo jaray. aad iyo aad waa dhammaystiranay, waana nin weynna waanay, ragga waddanka ilaaliyana waanay. sidaasaan ku hambalyeynaya idinkana dhallinyarada, waxaad ilaahay dalka saa ku ilaashada. ganaax maana la jiray, cashuurtii waa yaad bixiyey, wax kaloo dambiyo lagu haysta ma jirto. gaariga wey mawata jeenaa waxaan qaadaa bagaashka. waxay wey dhammaystiran yihiin.